السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحب يا مير وبقى جوكتان كسود بهذا جنال كا زب جنال جنير محمد عمر جنال جنال كو هدي ويا مركي كوات يا داود جنال كان بطل سبسكرايب شير لايك انتو بعدك نوسي سيا صحابتك كلام ارداد كلا دنيني سا ان جنال كان ايكفا ايدستان ما دوين كا كلا دوان سيا ايقن اوغاران صاحب يا لسود بهذا ما انتو حانك هدل دوننا حانك سوشاك يعني isadii nuska dambeysay ama xashashkii nuska dambeysay negative sentence aan ka hadalnay waxaan rabnaa inaan ka hadalno question isku saabsan yes or no aan rabnaa inaan question iska hadalno su'aal ku saabsan yes or no aan rabnaa inaan ka hadalno ama maanta slide-kan noo saaran yahay yes or no question is fiirnuk maxaan u leeyahay in english marka joogno english-ka we have to kind of question is waxaan leenahay noocyo su'aalaha leenahay in english marka joogno english-ka we have to kind of question is waxaan leenahay noocyo kala duwan ee su'aalaha leenahay oo maxay kahiin yes or no question is waa and with question is waxaan jira macal su'aalaha lagu weydiin karaa su'aasha lagu weydiiyey waxay noqon kartaa yes ha or mise no ay noqon kartaa marka wuxuu ku leeyahay in english we have to kind of question is oo yes or no ah question is and with question is ee su'aalaha lagu weydiin karaa oo su'aasha markaa lagu weydiiyey kaliya waxa uu jawaabi kartaa your answer kaliya waxay noqon kartaa inaa su'aashaan markii lagu weydiiyey yes inaa dhaadid inaa no dhaadid bis labadaas wax ka dhexeey malaha the yes or no questionska alkolasis lagu yiri marka taasa marka waxaa lagu magac daray yes or no saasaa lagu diray marka su'aalaha lagu weydiiyey su'aasha inaa yes dhaadid ama inaa no dhaadid labadaas mid wax ka dhexeey malaha because maxaa yeelay the answer iyo jawaabuhu always had your jeer start with waxay ka bilaabadaan yes or no wax wuxuu ku leeyahay mar walba oo su'aal lagu weydiiyo jawaabta adigaa ka jawaabaysid mar walba waxay ka bilaabataa yes or no su'aal lagu weydiiyey ama waxaa ku jawaabay yes aan leedahay ama waxaa ku jawaabay no aan leedahay waxa uu leeyahay because maxaa yeelay the answer is jawaabuhu always had the jeer start with waxay ku bilaabadaan ama start with waxay ka bilaabadaan yes or no ay ka bilaabadaan waxa waa su'aal lagu weydiiyey su'aasha qofka markuu ku weydiiyo ama yes aa dhihi kartaa ama no aa dhihi kartaa remember xasuuso kuliya to answer inaa ka jawaabid remember xasuuso to answer inaa ugu jawaabid yes or no question inaa ugu jawaabid you have to buy attention in maxaa la hadda markaa ka jawaabaysid attentionkaada mar walba waa inuu ahaadaa mid xaadira waa inuu ahaadaa the subject ee ficilka mar walba oo su'aal lagu weydiinayo oo adiga ka jawaabaysid waa in attentionkaada mid uu ahaadaa mid joogta waa inuu ahaadaa oo ficil sam ficilka oo markaas dhacayo oo rabto inaad ka jawaabin waa in attentionkaada ku leeyahay oo uu noqdaa mid to buy inuu noqdaa wuxuu ku leeyahay remember xasuuso to answer saa ugu jawaabtid yes or no saa ugu jawaabtid question su'aalahaada you have to buy attention when attentionkaadu ah mid xaadir ah to the subject xilli ficil la taagan yahay when attentionkaadu ah mid xaadir ah inuu yahay hagana mag fiiri yes or no question aan ku jirnaa affirmative statement aa jiro yes or no question is short answer is aa jiro jawaab aad u yar full complete aan fiiri marka maxaan u leeyahay join and better art students maxaa waa marka affirmative sentence waa ama statement sentence waa jumlad iska caadi oo oro hal iska dhahay waxa la join and better nick la yiraahdo labadan qof mid kale students arday waa marka aadno yes or no question markaan waxaan leenahay markaan rabno inaan su'aal ka dhigno john and better students miyay john iyo maxaan ku yiraahdaa better ay yihiin kuwa arday miyay yihiin are john and better students miyay john iyo better student arday ay yihiin short answer fiir maxaa leeyahay yes they are ha arday waa mise waxaan dhihi karnaa they no they aren't ma ahan arday maan macalin waxaan dhihi karnaa no mise yes aan ku jawaabi karnaa waxaan dhihi karnaa waxaan olahay are john and better students miyay join iyo better in arday waxaan dhihi karnaa lab optional leena inaan dhaha anaku isticmaalano yes or no anaku isticmaalano waxaan dhihi karnaa yes they are ha arday waaye mise waxaan dhihi karnaa no maya they aren't adiga ardo ma ahan fulkum la fiiri yes they are students no they are not students fiiri maga affirmative kaagna mary is a tall and thin yidda su'aal ka dhigna mary is mary tall and thin short answer fiiri yes or no oga jawaabina she is no she isn't idoo ku bilood fiiri yes she is tall and thin no she is not tall and thin jadamaal waxaanu cadeyna marka waxaanu cadeyna waxaanu soo qaadana statement iska caadiya anagoo su'aal u isticmaalayno yes no anagoo short answer aan ka jawaabayno oo isticmaalayno jumlad yes no anagoo soo gelinayno iyo anagoo ku bilood oga jawaabayno ayuu slaidkan nagu cadeynaa sababtee why questions loo isticmaalaa fiiri with questions see loo isticmaalaa the with questions kuliya look for information maxaawa waxaa loo raadiya isaga warbixin according iyadoo loo fiirinayo to the question when iyadoo loo fiirinayo su-aasha meesha taala wuxuu ku leeyahay question waxaa waaye
xalla mar walba waxaa lagu raadiyaa xog information lagu raadiyaa ugu leeyahay according to the question why in this kind of no one of question iska you never answer marnaba ka jawaabi ma og jawaabi kartid yes or no ma og jawaabi ugu leeyahay nooca su'aalaha noocan oo kale ah marnaba ma og jawaabi kartid yes or no ma og jawaabi kartid because maxaa yeelay they are asking for someone they are asking waxaa la weydiinaa for some information xog warbixin ah the answer jawaabta is a statement waa mid xaadir ah statement iska caadi ah the information akoon iyadoo loo fiirinay the question waa wuxuu kuleeyahay ayaga markii la isticmaalayo questionkan looma isticmaalo ugu leeyahay you never answer marnaba ma isticmaalaysid yes or no ma isticmaalaysid maxaa yeelay wuxuu kuleeyahay they are asking for some information keliya waxay tahay waxa la weydiinaa waxay tahay xoogo wuxuu kuleeyahay information warbixin ee waa lakiin aan fiiri doona ugu cadeynaa marka jadwalkan noo soo qaatay with word information about what maxaa waa things name description activities ugu leeyahay maxaa waa people loo isticmaalaa where maxaa loo isticmaalaa wacal place loo isticmaalaa how maxaa loo isticmaalaa state ama form ama minor loo isticmaalaa fiiri wuxuu kala hadlaa with word ereyadan word what maxaa loo isticmaalaa who maxaa loo isticmaalaa where maxaa loo isticmaalaa how maxaa loo isticmaalaa what waxaa loo isticmaalaa markaad su-aalaan things sheegin nameka magacaabin oo kale ama occupation activities markaad shaqooyin ama waxyaaba aan sheegin oo kale wadaan u isticmaalayna su-aal ahaan what is this it's a book what is your name report what do you do maxaa sameysaa I'm driver what is he do muxuu sameynoyaa he is working wuu shaqeynoyaa fiir lakin hu maxaa loo isticmaala hu waxaa loo isticmaala people dadka kuma su-aalahaan fiir who is the director of the school waa maxay qofka directorka ee iskuulkan carlos smenu allah weer maxaa loo isticmaalaa balis maxaa loo isticmaala weer waxaa loo isticmaalaa brisa loo isticmaala waxaa ka mid ah where is he aw isaga in the house guriga ku dhex jiraa howna maxaa loo isticmaala state ama form o minor how are you I'm side how is loger it is small iyado macal wuxuuna cadeynaa sida maxaalwad maxaa loo isticmaalaa hu maxaa loo isticmaalaa weer maxaa loo isticmaalaa how maxaa loo isticmaalaa macal marka waxaan rabnaa cashirkee meeshaas inaan kusoo gabgabeyno janaalku waa janaal cusub hadii uu yahay markii koowaad ee hadda waa janaalkan fadlan subscribe share like dhegan ogu sii si asxaabta kale daneynis ayagana ay u gaaraan inshaa allah.